maanta oy taariikhdu tahay 23-ka bisha Abriil 2020-ka waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa in aan bulshada la wadaago furitaanka xoolaha Soomaaliyeed ee loo suuq geyn jiray dalka boqortooyada Saudi Arabia. Kadib dadaal ay sameysay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta ee daaqay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo wada shaqeyn wanaagsan iyo taageero ka helaysa wasaaradda bay'ada iyo beeraha ee boqortooyada dawladda ee boqortooyada Saudi Arabia. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, boqortooyada dalka Saudiga oo hormuud u yahay khaadimka labada xaram ee shariifka ah Malik Salmaan bin Cabdulcaziis iyo wasaaradda deegaanka beeraha ee boqortooyada Saudi Arabia madaxdeedii oo runtii si niyadsami leh noola shaqaysay muddadii lixda bilood ahayd ee hawshan aan ka wada shaqaynaynay ilaa ugu dambeyntiina ay miradhal noqotay. Sida la socotaan, xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaallo badan u gashay sidii suuqaqii horey u jiray loo soo celin lahaa suuqaq cusub oo xoolaha loo iibgeeyana loo abuuri lahaa, si loo daboolo baahida asaasiga ah xoolo dhaqatadeena loona xoojiyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, runtii waa arrin muhiimadeeda u leh xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa ilaah mahadi in aan xoolo dhoofino maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waa arrin lagu farxo, waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa kor u qaadidda dhoofka wax soo saarka gudaha. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogteyno suuqaqaasi iyo suuqi kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha iyo unta xoolaha. Runtii maanta xoolaha la furay waa la socotaan muddo 6 sanadood ah ee waddankan waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtiga xajka keliya ayaana loo furi jiray, ma jirin waxaana saarnaa baan ayaa xayiraad ayaana saarnayd xoolaha keliya xajka keliyana loo dhoofin jiray. Xoolaha maanta la furay ma ahan xajka, waa xoolaha laga isticmaalo waddanka Sacuudiga gudihiisa. Marka fursad fiican iyo dadaal badan oo wasaaradda ay dadaashay iyo wasaaradda bay'adda iyo beeraha ee Sacuudiga oo gacan weyn nasiisay ayaan waxaan ku guuleysanay 6 sanadood kadib maanta in naloo wada furay xoolihii waddanka Sacuudiga la geynayay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo ganacsatadeeda, fursad fiican ayaan haysanaa maxjarada ka shaqeeya xoolaha dhoofkooda meel walba ay ku yaaliin waxaan la socodsiineynaa inay ilaaliyaan shuruudaha iyo maaragtikan dadaal badan ayaa la soo galay, haddana waan sii xoojinaynaa oo sidii maaragtay horumarkaas loo gaari lahaa. Muddo 30 maalmood gudahooda ah ayaa Sacuudiga wuxuu u baahan yahay 600,000 oo neef oo ari ah iyo 100,000 oo neef oo geel in waddanka Soomaaliya laga dhoofiyo, laga bilaabo weekend hadda aan ku jirno maaragtay wixii ka dambeeya ayay bilaabanaysaa. Bisha soo socotona dhoofka bilaabanayaa, laanno shuruudaha jira oo maxjirka xoolaha waqtiga lagu hayo sida loo daweynayo waxaasoo dhan in la buuxiyo wey. Maxjirkii ku xadgudba shuruudahaas wuxuu noqon doonaa maxjir waddanka kaliya aan loo xayirin, laakiin maxjirkaas kaliya la xayiro. Ganacsatada Soomaaliyeedna fursadan ha ka faa'iideysto. Waxaan kaloo u sheegayaa maanta fursad fiican ayaa ka jirta, suuq fara badan ayaan helnay oo Cumaan oo kale ka mid ah sanadkii hore 1,400,000 xoolo ay dhoofiyeen, suuq kalena waa insha Allah waa ka wada shaqeynaynaa. Marka sidaa daraaddeed waa inay u soo jeestaan ganacsatada Soomaaliyeed inay investment ku sameeyaan xoolaha sidii loo horumarin lahaa, dhaqaalahoodana loo kordhin lahaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed oo berri u bilaabanaysa Ramadaanka, fursadan maanta aan helnay oo dhaqaalahooda iyo horumarkooda ay mar walba dowladda ka fikirayso sidii loo kordhin lahaa, waa fursad aad u ballaaran aan ka wada faa'iideysano hambalyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisa meel walba ay joogaan. Wasaaraddan habeen imaanin waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliyeed, suuqna mar walba loogu heli lahaa kuwii jirayna loo xoojin lahaa.